السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونكسن داود يال هل كانوا ونحرك وركا واحد كل سوى دوات برام جريت كنا قد بدات كل دابن دون تانس وحاجو وين في الصومالي لو ايدي اي قارج سيح اللي بان من محمد عبدي هل سدو كلا قرا حاس كو قارجين اللي بان هوري او كتر سنا بارلمان كي تبند وحا سدو كلا كو دعمي وزير كي هوري وزارد وحبرشد هداي تعلين تسر ودين سو غدبن دونا هوغا ايا دي هنا كو سابسن عديمو موجينايو في الصومالية كده بيسبر مجرد كنا نكوسو قد بندو الناس دو كله واحد خد عبند نتان في إزل وزراء حكومة دفتر كصومالي إنجر محمد بسير قبل وشاجين من محمد عبد الصواب صتي عدالة وهليدة اللي وشاجي إن مالن كار وكعلي ده دوني نكبوبان كل سجدة بس مركي دنبسة نفس ده درد نفسي ودينسو قد بندو النا قرال وضع بعير وبس سدا يوكل شاجي برمجرد كنا خد عبند نتان سدو كله تركب سحلق مايو قصارى سكوتر داو عيد مشدة وجيستي قرا يدي xalayto leg dil gelay magaalada baladweyn waadin soo gudbin doona qasaare ugu dambeeyay waxa saacadba saacada ka dambeysay kordhiyay qasaaraha dhabta waadin soo gudbin doona halkani waan xurka wararka diyaarta markay ku goreysay ku soo gaaray daawad waxaan ka cawsinaynaa subscribe channel-keena sidoo kale gambeel ka furo si wararka warbixinada raasidaan soo dhigno ay ku soo gaaraan mahadsanayda aan ku bilaawno yasiin waawan ayaa ka soo hadlay geerida allah naxariista xilli banad aamina maxamed abdi oo lagu dilay baladweyn waxana ka mid yihiin toonka ay geliyeen in dilka aamina ay soo maleeyeen kooxda farmaajo madaxweynihii hore ee Jabeelle Maxamed Cabdi Waara ayaa si toos ah filay Soomaaliya farta ugu fiiqay isagoo sidoo kale xilbanaanada kala ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rusame Mahad Salaad xilban hore Axmed Maane Fiqi macallimu iyo bulsho kale oo aad u badan ay qoraallo ka soo saareen bageerida marxumad Aamina ugu horeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkii Jabeelle Maxamed Cabdi Waara ayaa qoraal soo saaray wuxuu ku yiri waxa caadi ah miya in dadka dhaliila filay Soomaaliya dilana shabaab miya aqbalayna oo hore u soconayna hadii ay shabaab qaarijinayaan waxa fuliye fil Soomaali wax kale ma jiraan allah u naxristo xilibaana daamina ina kalese xilibaan doran ahna musharax madaxweyne sidoo kalena ah guhgaamiyaha xisbiga wada jiraad raxmaan aad shukr rasmiye yiri amina waxay ahayd shaqsi dulmiga diidan cadaalada u helisa una taagnay difaaca xuquuqda muwaadiniinta taasina waxay ka dhigtay geesiyad ku nool damiirka shacabka Soomaaliyeed maantase ayaa ka degnay weeraradii abaabulna ee lagu beegsanay dadka dunida diidan amba dulmiga diidan ee difaaca xuquuqda muwaadinka si loo cabsi geliyo inta aamusan ama ku fikireysa in doorashada soo socota ay isbeddel ku hilmiyaan ba qoraalkan Cabdiraxmaan ayaa intaas ku sii daray markale ayay ku celinayaan ra'iisul wasaar Roble iyo xukuumadiisa waa inay qaadaan tallaabo mas'uuliyad amni looga saarayo gacanta kuwa la shaqeeyo ama ku howlan fulinta ajendayaasha shakhsiga ah hadii aad qaadi karin fadlan dadka yalla Hussein ee u cadeey in aadan aboodin arrinkaasi xiliban mahad salaad ayaa yiri igraan tahliil way majireen aaminas way isku mideeyeen shaki ma leh in laba shabaab ay wada shaqeeyaan xilibaan maxamed ibraahin macallimu ayaa isna yiri aamina kasoo koobinaya ahayd haween aqoonyahanad ah diiran u taagnay difaac iyo qarannimada gabdhaha haddase waxay ahayd macallimad iyo barbaariso 10 sano kor wareysi aan ka qaaday waxay dhiirigelinaysay waxbarashada gabdhaha waa in si dhab ah loo baaraa loona soo helaa dhaqanqabayaashi ka dambeeyay dilka aamina maxamed cabdi xildhibaanad aamina oo qof naftiisa haliga uu isku qarxiyay ayaa mar kale lagu beegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa kaas oo lagu dhuftay gaari lagu siday meedka iyo dhaawacyada xildhibaanad aamina iyo askarta ilaalinaysay halkaas waxaa ku dhintay dad uu jiray xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo hadda ah musharax xildhibaan sidoo kale waxaa la xaqiijiyay dhaawac wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan si kastaa tii xaaladda baladweyne way ka duwan tahay taa qalalaasu way sii kordhayaan dhimashada sicirka iyo sii cagaagaynaysa dhinaca kale se ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday xilimaanad aamina Maxamed Cabdi loo dilay inuu nuguuleysan cadaalad loo raadinayo kiiska ay karaan tahliil faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay'adda nabadgelyada sirtoonka qaranka Soomaaliyeed ee Roble oo soo saaray saxaafadda uu soo saaray ku sheegay inuu sidoo kale dilka xilibanad aamina iyo wararkii xarada xalane iyo garoonka dancaday wada xiriiraan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qoraalka soo saaray sida tan u qorneyd wuxuu si adag u cambaareynayaa kana xunahay falalkii argagixisada maanta iyo xalayto laba ka dhacday Muqdisho baladweyne oo kuwa looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ra'iisul wasaaraha wuxuu u arkaa in wararkii lagu qaaday agagaarka
xerada abasiyooni ee u dhigoraanka diyaaradaha cadde ee muqdisho iyo qaraaxii baladoone ee xalay tola lagu dilay allahuna xaristay xilibanad aamina maxamed abdi iyo muwaadiniin kale oo soomaaliyeed ay yihiin kuwa isku xiran oo abaabulan marka loo eego goobaha la beegsaday shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday iyo xilliga lagu soo aadiyay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu taasi tiraanyo leh u diray ehelada iyo ummadda soomaaliyeed ee ka baxday xildhibaanad aamina maxamed cabdi oo tusaale u ah hadmatalaada shacabka iyo u doodista cadaaladda iyo xuquuqda muwaadinka xildhibaan aamina maxamed cabdi oo labad og yahay doorkii cadaaladda u raadinta maxamed ikraan taliil faarax maalmo ka hor la isku dayay in kursigii u tartamaysa la boobo waxaa loo dilay si cadaaladdu ay u guuleysanay in la niyad jabiyo cid kastoo xaqa faraha u adeegta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wuxuu shacabka soomaaliyeed u xaqiijiyay in falalka fulinimada ah ee noocan ah aysan mardhaba ka horjoogsan doonin xaqiijinta inta dalka ka dhacayso doorasho sida uu raqsiyaha badan waxa uuna shacabka soomaaliyeed ku burinayaa feejignaanta dheeriga iyo in ay gacan ku siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku yeesho hoggaan cusub oo ka samata bixiya xaaladda adag ee amni siyaasadda dhaqaalaha iyo bini-aadamnimada ugu dambeyntii ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble wuxuu shacabka soomaaliyeed u xaqiijiyay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in doorashada dalku ay kusoo gabagabowdo sida uu raqsiyaha badan isla markaana lala xisaabtamo oo cadaalad la horkeeno dambiilayaasha nooc kasta ay yihiin goor ay noqotaba wuxuuna shacabka soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ugu garab taagan yihiin cadaaladda iyo dowladnimada si kastaa haatee garaan tahliil faarax ayay u doodaysa xildhibaanad aamina maxamed cabdi balse xalay toole ayay lagu dilay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan weli waxaa daawanaysaan barnaamij wareedkeenne halkani waa janaalkeena youtube-ka ee nuxurka wararka haddii ay tahay markii kugu horreysay kusoo gaaray daawad waxaan ka cabsanaynaa subscribe janaalkeenna sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo garaan dad ka mid taha saaxiibadeena khaaskaas waxaan ka xasuusinaha muuqaalkan shale lexar qaybta hoose lexar nogu reeb waynu mise asxaab wanaagsan adigoo kale u hela mahadsanid ugu dambeyntii isla beledweyne aan ku gudjirnay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa weli ka taagan xaalad murugsan oo ka dhalatay qaraaxyadii xoogganaa ee xalay gelgelay magaaladaasi kuwaas oo saameyn ku reebay beledweyne wararka ayaa sheegaya in khasaaruhu uu sii kordhay isla markaana ay badatayba tirada dhimashada oo gaaraysa ilaa iyo 20 qofood halka dhaabacuna uu yahay 3 ruux sidoo kale qaraaxyadan ayay geysteen saameyn xoogan waxaana ku burburay dhismayaal dhowr ah oo ku jiray isbitaalkii guud ee magaalada beledweyne gusimaha taliyaha saldhigga booliiska beledweyne oo warbaahiyaashaba kula hadlay goobaha ay qaraaxyo ka dhaceen ayaa shaaca ka qaaday in aysan weli lahayn tiro koob sax ah oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraaxyadaasi wuxuuna sheegay inay ku reebeen shacabka beledweyne xaalad murugo badan oo bedeshay jabigooda qaraaxa hadda ka dhacay meesha aan taaganahay isbitaalka hortiisa oo inta u dhimatay tiro koobkoodu aanan hayn ilaa iyo hadda oo aada u fara badan ayuu u dhimteen ayuu yidhi kusimaha taliyaha saldhigga booliiska magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan sidoo kale wuxuu intaasi ku daray qeybta saldhigga eerida oo iyaduna qaraax kale uu ka dhacay oo ismidaamin ah qof jaakad xiran marka ilaa hadda ma soo koobi karan dhimashada inta ay tahay dadka ku dhintay qaraaxan ayaa waxaa ka mid ahayd xildhibaanad aamina maxamed cabdi oo si weyn lagu xasuustay kiiskii garaan tahliil faarax iyo dad kale uu ku jiray askar iyo sidoo kale xildhibaan hore waxaana ku dhaawacmay wasiirka hore waxbarashada soomaaliya al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradan oo kusoo aaday xili ay doorasho ka socotay magaalada beledweyne ee deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle caqabaduhu waa halkeeda dhibaatadiisu waa dhinaceeda kale balse soomaaliya iyo guud ahaanba waxaa ka baxday haliyad macalimaad cadaalad u raadinaysay oo cadaalad hadiseed garaan tahliil faarax u raadinaysay lagu magacaabo aamina maxamed cabdi waxayna xaaladdu kuusii muujin kartaa ama jawigu kuusii muujin karaa xaaladda jawiga muqdisho ee guud ahaanba soomaaliya qofku u ku dhiyeeday cadaaladda kuna madaxdeego dhaba kastoo loo waayo ugu dambeyn in qarij amba loo dambeysiin doono si kastaa haatee aamina maxamed cabdi kamaysan soo bixin keliya beesheeda balse soomaaliya oo idil ayaa ku wada naxday kadib markii la wada maqlay geerideeda allahuna naxariistay guud ahaanse waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen shanaalkeena youtube-ka ee nuxurka wararka haddii ay tahay markii kugu horreysay kusoo gaaray waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan haddaad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas waxaan iga xasuusinaha muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtada nogu reeb daawad waynu muhiim ahayno madala muuqaalkan kiisa xiga insha allah nabadgelyo.